taliyaha ciidamada booliska Puntland mudane General Muhiidiin Axmed oo Muuse oo ka mid ah wafdi uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland oo soo gaaray degmada Caluula ayaa booqasho ku tagay saldhigga booliska degmada Caluula. Booqashada General Muhiidiin saldhigga waxaa ku weheliyay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dawladda Puntland xildhibaan Muuse Saciid Xasan iyo masuuliyiin kale. Waxaana halkaas ku qaabilay taliyaha qaybta booliska gobolka Gardafuu isagoona ka warbixiyay xaalada ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska gobolka Gardafuu. Taliye gaar ahaan taliyaha booliska waxaan ku soo dhaweynayaa saldhiggii degmada Caluule ee booliska degmada aad baan ugu faraxsanahay in uu taliyihii booliiska iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaanadii gobolkan inay yimaadaan oo booliiska nala arkaan. Waxaa jira macnaha wixii dhibaato iyo cabasho ahna waa dareensan yahay, wax walba macnaha awalna qoraallo badan iyo war badan waa ka jiray gobolka. Waxaa jira wax macnaha gaadiid la'aan iyo saldhigyada iyo xoogaa iska macnaha ciidanka aan qaramaysnayn oo macnaha u badan ciidan iskood u shaqeeyimi, wax walbana macnaha waan qoraal ahaan baan ku kala qaadanaynaa. Xaalada kale waa caadi, taliya waa kusoo dhaweynaynaa. Ciidankii inta hadda maantay kasoo qayb gashay gobolkan wuxuu leeyahay waa 5 degmo iyo 23 rugood oo magaalada waaweyn ah oo rug walbiiba rabto amnigeeda iyo booliiskeeda in la ilaaliyo muxuu ahaa, iyo 5 degmo oo degmooyinka gobolka ee u qaybsan. Ciidanka u qoraayo u diwaan gashana waa ciidan aad u yar oo macnaha aan 2 degmo iyo rugooda xataa kaafi karin. Waxaan anigu xilka kula wareegay wax gaadiida iyo wax arrina macnaha kulmaan wareegin. Waxa ka bacdi waxaa dhacday ciidankan oo dhisnaa awalba qaarkood ciidanka Bareeda, ciidanka degmada Caawle waa ciidan saa u shaqeynaya muddo 7 sano ah oo aan qaramaysnayna. Haddana waxaan ku fiicnahay in aad indhahaaga maadaama aad taliska booliska adiga aniga xukumaynaa tahay inaad ila aragto. Waan ku soo dhaweynaynaa taliye. Salaanka dibaad baan ugu faraxsanahay inaan maanta nimaadno Caluule, inaan aragno ciidankeeda iyo xaaladda ka jirta, inaan la qaybsanno oo waxa markii lagu sheego fikirkaa ka qaadanaysid iyo markaad aragtid fikirkaa ka qaadanaysa waa kala duwan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa waxaan wax ka qaban karo inaan wax ka qabanno. Oo intii dadaal aan dadaali karo aan dadaal. Hadda halkan waa degmadii gurigii degmada oo xoogaa yar la taagtaagay oo qol ka mida wey meesha uu ah saldhigga uu ah waa gurigii degmada. Saldhiggii waa dunsan yah. Waa ku dadaalaynaa inaan ama saldhig u dhisno ama keedii hore dhisno ama saldhig u dhisno Caluule, inaan saldhig u dhisno aad iyo aad baan hadii lahayd ma ugu dadaalaynaa. Ciidanka wixii aan ka qaban karo iyadoo lagu xisaabtamayo miisaaniyadda dowladda lagu xisaabtamayo, ciidanka waxaan ka qaban karo waa ka qabanaynaa, waana dadaalaynaa hadii lahaydmo. Waana usoo jeensaynaa waftigoo dhan arrintaa waa ka midaysannahay. Sida uu ka warbixiyey taliyaha qaybta gobolka, taliyaha ciidanka booliska Puntland uu raaciyey, runtii halkan waa magaalo madaxda gobol Gardafuu, male taliskii qaybta uma dhisna guri, meel taliskii qaybta uu degay hadda ma jirto ilaa iminka. Degmada gaar ahaan degmada gurigii degmada oo taliskii degmaduna ma jiro ama saldhiggii booliiska ee degmada ma jiro. Halkan waxaa ka horteenaa qol yar oo ka mid a guri qabya halkan oo hadda uu kusii shaqeeyo dowladda hoose ay leedahay lagu sii shaqeeyo. Ciidanka suu sheegay taliyaha qaybtu ciidanka qaramaysan ee gobolka guud ahaan u qaramaysan waa ciidan aad u yar oo run ahaantii 50 iyo dhowr xubnood ah. Qaarkood ay yihiin dad waaweyn oo xilli hore la qarameeyey, qaarkood ay yihiin dad beeshana, qaarkood ay yihiin dumar. Runtii oo hadda aad moodid inaanay si effectiva ama la rabay aanay u howlgeli karin. Ciidamada uu sheegay taliyaha qaybtu oo uu yiri waxay u howlgalaan si tadawaca waa ciidamo ay degmooyinku iyo taliska qaybtu ay howlgeliyeen ka baahi jirtay awgeed si ay uga caawiyaan howlaha degmooyinka ka socda iyo ururinta cashuuraha. Sidaas ayay ciidamo
aan u qaramaysnay Puntland u qaramaysnay mushaar ka qaadan laakiin sifa sharciya gudoomiyasha degmooyinka iyo hadee la ku reetaya qaybta ay ku hawlgeliyeen ay joogan kuwa ay hadda u raadinayaan qaramayntana waa kuwaas aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska iyo dhamaan madaxda maanta halkaan timi taliyaha ciidanka booliska waxaan ka codsanayna waxaan u baahanahay cashuurti degmooyinka in la qaado waxaan u baahanahay cashuurti kalumeysiga in la qaado kii maaliyadda in la qaado tii dawladda hoose ciidanka gobolka gardafu in la tayeeyo inta joogta hadeerna la tayeeyo konton iyo saddex miyaa laygu yiri baa jira ciidana konton iyo saddexdaasi hadday joogan in lagu bedelo ciidanka ku qalma oo shaqayn kara waxaan u baahanahay heer gardafuyow inaad idinkuna dadka hantiilayaal baad anuu ma aaminsan inaad cunto u baahantihiin waxaa u baahan tihiin gurmad waddo furid inagoo isku dhan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan saasaana qani baa tihiin baddaasaarti ku tibixsiinaysaan nimcad ku jirtaan waxaanu u baahannahay inaan waddooyinkeena furanno cadnaan xirsi maxamuud cadnaan naga cade warbaahinta dowladda magaalada caluula